قار كم إدارة دقتا دوكسي سري شمس الدين مقالة دهر قيسا أي أي سصبح أبشاكور موشي حرون توسارة دواح برشة دي السومالي لان أنا إسكولة دخارنا وليدي سد حسناك وبحيان إنه كسيت هانك وما فريس الإنسان لباتنا الإنسان إنسان سيدات رأيت إنسان ما توصل بحني السلام عليكم ثانك سو مال لانغرسن أي واحد اللي بيدعي جدك وحبر شذا واحد قاعدنا قدومية حفيزك تعانا ونقولي إذا ما قبلنا واحد الذي إيه إسكولة ده قالوا سينيا استودان يا نو يا نو دوحة يا نو يا نو دلوش وحق عبرنا وحق إن حد هذا نرسمه محاك عبرنا سيد دولين مثلا أحسن أقول بيحكي لي dhinacii soo waxa arintani ka jawaabay gudoomiyaha xafiiska itixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo raysi gaar ah telefishinka Star ku siinaya xafiiskiisa isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri saad ogtiinba wasaaradda waxbarashadu way joojisay wixii loo oran jiray saddex sano in dugsiyada sare lagaga baxo iniga sidoo qaba sharciyeenan ma taqaanaa dastuurigeenu dhiganay waa 4-4-4 waa 12 sano ardayga loogu talagalay afar sano dugsiga hoose afar dugsiga dhexe afar dugsiga sare ah sidaas ayuu ardaydeenu ma taqaanaa loogu talagalay een waxa dhacay markaa waxa jiray iskuulo dhowra oo markii hore lagu tuusanaa marka waxa weey iskuulka la yiraahdo Mucaarif iskuulka la yiraahdo Shamsuddin iyo hal iskuulo oo Nuruddin oo Sheikh Badr ku yaalay ayaa tuhu noocaas ah jir jiray kan isaga marka Shamsuddin la yiraahdo imtixaanka nalama ba geli jirin anaga laakiin المعارف من اللي بقري يصير امتحان واحد امتحان اللي بقري يصير وكلية اسكول كان نور الدين اسكول كان نور الدين مركا افرت الصراع كربير بامرو البلود دري يصير سد نبقى كل كيو حرا الله ما حقيت لكن مركي نبقى واحد عادي انسان في لو تبقى كوريكت وسير كصوص صاري ايا واحد الله يري اسكول لنا صدق حتى الصراع اوردو كومبليت هلا تشوفيو واحد عادي اسكول كان شمس الدين حتى بالله يراه ذو انت اسكول دي خلال جاري اسكول كاوردو بكبادم بوها iskuul kale sidiisaba waa iskuul private ah nin private ah iskale isagii ma joogo niman dhalinyaro uu kaga tagay dabadeeto isagina ardayda shahaadaday iyo waxyaa isdhaafdaa farabadan baa iskuulka weligii baa ku jir jiray labada iskuul isku looga cabsho badnaa waxay ahaayeen marka laga reebo kuwa dawladda xagga private ka iskuulka Mucaarif oo saddex sano ah oo shahaadadiisa loo jiray xamar bay ka yimaadaan iyo iskuulka Shamsuddin Mucaarif waxa la isla gaaray in sanadkan laga bilaabo ardaydiisu ay toos imtixaanka Soomaaliland u galaan Shamsuddinna sanadkii hore ayaa maca odayaal golaha guurtida iyo baarlamaankaba ku jira orgi yimaadeen 206 arday oo qaarkood fasalka 8-aad yihiin qaarkood fasalka 1-aad yihiin qaarkood form 3 ba ayna gaarin ayay wasaaradda waxbarashadu ogolaatay maadaama iskuulkaasi ninkii lahaana uu ka baqan yahay dadkuna wax sheegsheegaan oo ninkaasi uu ka mid yahay dadka cilifyada waxa la oran doonaa cadaadin gaar ah saaran wasiirku wuxuu nagu qasbi guddiga imtixaanaadku iyo kormeerka guud iyo waxbarashada gaarka in iskuulka soo qiimeyso 206 arday oo qaarkood aanu ognahay in xataa ayr ka bixin ayaa annagoo wax fara badan indhaha laga qarsanayo ayaa waxa la yiri waynu sanadka ka qaadaynaa imtixaanka laakiin waxaad ballan qaadaysaan maamulo adiga iyo ciddii kale iskuulka ka mas'uuli inaan mar dambe afar sano wax ka yaraan laydinku arag waayahay wuxuu saxiix buu ku duugo wuxuu waan ogolahay maca wasiirka anigu shakhsiyan raggii ka soo horjeeday baan ahaaba in ardada xataa imtixaan laga qaado laakiin haddana markii wixii kolba dan la moodo waxa weeye waa la fulinayaa runtii imtixaan gaar aanu samaynay annagoo markaa ardaydii xuquuqdooda iyo waalidiintii muddada badan lacagta soo bixinaysay dhowreysay waa sanadkii hore 2014-15 bay ahayd sidaasaa la isku ogaa iskuul walba marka saddexda sano uu ka guurayo ee la rabo inuu afar sano noqdo waxaanu siinaa hal sano iyagu markaa weliba 2 sano ay qabaan awalna imtixaanba nalamay geli jiray Shamsuddino shahaada xamar bay bixin jireen wixii marka aanu ka joojinay ayaa dabadeeto maha ardaydooduna awood u malayna xafiiska inay imtixaanaadka toos u galaan wasaaradda waxbarashada iyo Nuruddin waxay isla garteen inay sanadkan ugu dambayso
waxa la form 3 dabadeeyto sanadkiiba isagana la siiyay oo sanad kara dabadeeyto qoloyinkan meesan boodboodaya bacbacleynaya waxa ila boodboodayaan horta waa waxyaalahaas ka mid ah laakiin wax official school loo ogol yahayna ma jirto iyagana waa la siiyay cadaaladda waxa kamid ay doondoonayaan laba sano school kooga la siiyay school waliba xaq buulay kuwan ay eeganayaan sanad sanad hadii cadaalad doonayaan kooga laba sano la soo siiyay kuwan sanad sanad baa la siiyay sanadkii uun baa iyagana adeer la siinayaa oo cadaaladdu waa taa haddii dadku sheegayaan oo cadaalad doonayaan laakiin cadaalad ma doonayaan dhinaca kale wuxuu gudoomiyaa xafiiska taxanaadka qaranku fariin u diray waalidiinta isagoo arintaas markale ka hadlay wuxuu yiri waalidkana waxa fariin idin ka faa'iideysaa halka uu marinaya war waalidow waxa weeye markii horena waxa shigeel cuntay cabaada ciyaalka markii horena raali baad uga tiri inay mudaharaadaan oo soo bareeyaan hadii maqaadir qabsatay barito yuuduna idinka ugu badan xaqiiqdana isku sheegi ma isaa idinka caruurtiinu deynka soo caruurta wayna xukuntay imika oo caruurana xukunaaba inay jirin runta markay noo hadalgo waayo waxa ku doodaya in ilmahaagu waalidow saddex sano ha laga qaado 44 dalka dhare inta leegna 4 sano laga qaada system dalka uu yaalay distoorigina waa 4 sano marka ama iskuul dhundhuumanayo tuuga ku saddex sano ku galay mar uu baa la qabtay tuugu waa ka gurigaaga u soo dhacay marna la qabto marna fakada imika san la wada qabiba wareegta ka soo baxday iskuulkan nooradiinay ku wardiyeyaana waxa weey sanadkii ugu dambeeyay ku jira barsadka dambaha lagu wada hadlo marka waxa weey kan kaagin caruurtiinu ku jirtaana laba sano hore feberka la soo siiyay tan urdiin xaq buulay iskuulada xuquuqdu ka simsudinay yuus la leeyahay hadii isay kaaba la siiyay kana waa la siinaya laakiin wixii imika wuxuu looga looba joogay waa inoo sanadka dambe hadii ilaahay idmo ninka dambe saddexaad la yimaada marka waa jaaniskii laakiin simsudin laga yeeli maayo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ismaan axmed ismaan star tv hargeysa